ورحمة الله وبركاته بعد تحية وحادي آد أنغو فرحسن هاي حفلة بركيسن يو قبتي معهد كابن حبان الثانوي والإعدادي نقرص غيب قشان مرتي شرف كآدي آد كوقي مها بدن آدي آد بانغو سودوينينا هديهين حليبان ندا يا هدي تاي وحوي من حدا قميتك يا هدي هي حوي علم هذا وحوي يا هدي هي والدين تبا أدي يا أدب نقول سود وينينا أنا جوز كذوبان معلمين يا أرضي يا مام الباء وحمد الله أن هاي أدي يا أدب بدون ما سنتهين سود وهذا and سود وين تأكدب ما حد كوا حوي من حبان وحوي ما أنت وأه يوم مالين جمعة وحوي يوحو قبسنا يا حفلة دي وحوي قالين شمينتا أرضي دا لبدا دفع دود وحوي بحضي لبدا كون يا سجاد يا طبانكا يا لبدا كون يا سجال يا طبانكا يا سودوين تا أرضي دا سنة دوسيات كعصوب يا وحوي يا أرضي دي كالمها امتحانات كالاي إني شوايس أنو جدون سينو حوي يا نوقا من حفلة دان باركيسن انت هدان كجد بول على يال وقت جو كوبنا وجي ان وحن جد جري دونا ان شاء الله تعالى ان وحكت الماما ما حد كان اساس كيسي يا وح الله اساسي ايان وحوي يا وحكت الماما دونا يا باهيات كم حد كوا حوي يا وح كم اذا صوت وقت كاياني ولا قاضينين يضع وحوي يا وحياه بضين ان دوري ان كه الله سيدا اوجد وقتي كانوا إلى لنا يا مرتي شرف كان حرمين يا أيان وحوي سو كوبي دونا وقتي كلمة حوي أساس ما حد كادام قد قرا ما حد كان من حبان الثانوي والإعدادي وحال أساس إلى ماذا كن يا فريق طبنكي بشي سجادات كويدي أو وافق سن حوي بشي شوال كنا فربقول يصد صدنكي أن وحال أساس ما حد كا oo waxa weeye kamid ahayd ahdaafta loo aasaasay shay kasta waxa weeye marka la aasaasayo wuxuu leeyahay waxa uu higsanaayo waxaan waxa weeye u aasaasnay maxadkaas inaan waxa weeye ugu khidmayno oo ugu shaqeyno shariicada islaamka iyo waxa weeye inaan soo saarno dad dhalinyaro ah oo dacwada saxiixa waxa weeye isu taaga kelmadda taas qodobkayga koobaad ee aan ka duuleynay kaasu ha iyo inaan waxa weeye qodobka labaad ee aanu aasaasnay wuxuu ahaa inaanu tarbiyadeyno dhalinyarada iyo shabaabka waxa weeye oo u tilmaano qiyamka wanaagsan oo waxa weeye ee toosan iyo dariiqa toosan ee mustaqiimka inaanu dad waxa weeye dhisan soo saarno oo waxa weeye fikrad ahaan iyo waxa weeye diin ahaan oo dhinac walba waxa weeye ka qiimo waxa weeye disan inaanu soo saarno ayay ahayd waxa weeye waxyaabihii nagu dhaliyay maxaad kan inaanu aasaasno walaalayaal fikraddaas iyo aasaaska falilaahi alxamdu wuxuu noqday mid miro dhala oo noo waxa weeye hirgalay annaga haddaanu nahay waxa weeye macallimiinta maxadka iyo maamulka iyo waxa weeye raggii aasaasay ee waxa weeye u ahaa saldhiga maxadkan waxaa ka qayb qaatay walaalayaal aasaaska kadib أرضي ذا محد كم من حبان إلهي بركة يا أيا وحوي يا جونا أحد لفظ دبر طلبات إكا غيب قاتم محد كاس وحوي إنه النقض معد قبل كبرعة وحوي كه نقادة خاصة وحوي حافظ أكتوبر أي آذي يا آذ وحوي وحوي أقرب عدي أو نقضي وحوي حافظ معد وحوي وحكبت دلي ونقضي وحاصردن وحوي قولي وها معلمين يا أرضي ذا معد كأوها وحوي قارس كدومني يو وحوي موتي أي أنا معد كود يو وحوي وشقين تدك وحوي مسلمين تا سيف قارسي عندين تا وحوي أقول خدمي أي سير قيمة بدن أي وحوي كغيب قاطي أرضي ذا أدي أضمن رجوم هاد نقيا وحن حوي سجار يسق حوي جود بع رجوم هاد نقيا أرضي ذا كشقي سي حفلة ذا وحوي قيمها بدن له ee waxa weeye sida quruxda badan le waxa weeye loo soo agaasimay ee waxa weeye cagaarka waxa weeye cagaar noogu taagay aad iyo aad baan u mahadsan yihiin
ووحا وي ومدانا يولاوي دونين إلهي لو حنو كبرينا إن أنا نغني تيوجد بيسي ولا ليال معتك ابن حبان الثانوي والإعدادي وحا وحا وي وقف لن قيمه وإن وحا وي لا أساسي وقتك دويد هدنا وحا وي مانتا أرضي داي صور فريدة حوي قيمة هي شرفتها هي ترضى عليه إن أي وحا وي دكتان كرب حين أرضي لبدا فعدود ومانتا أن أسكو قبناي حفلة دودي وأن يقدون سينتون إن شاء الله تعالى إن شهادة دي سنويغا يا دميسات كيما حتى دميسين أنا كو عضينا إنه أي وحا وي قيمة يا وحا وي هرومارين بأوغو فلان إن شاء الله تعالى وحنا نرجعين إنا إن أي وحا وي هالكاس inu kasii socdo mooyaane macadka ibn xibaan inuu waxa weeye dib uga soo laabto aanan insha Allah ta'ala rajaynaynin waxa weeye waxa kale oo ka qayb qaatay macadkan waalidiinta ardayda waalidiinta aad baan ugu waxa weeye mahadnaqayna waxaanu leenahay waa macadkiini waxa weeye waa mid ino wada taala inaynu ka wada shaqeyno diinta waxa weeye inagoo isku duubni muujinayna aynu ka wada shaqeyno waataynu horumarka ku gaareyno waxa kale oo waxa weeye macadkan aan ugu mahadnaqayna ka qayb qaadashadiisa culimada gobolka waxa weeye nagala qayb qaatay haday noqoto in toosin iyo waxa weeye tala soo jeedin oo ay ugu horeeyo sheekhana faadil usmaan alqadi oo waxa weeye fadhiya dhabarkayga oo waxa weeye nagala soo qayb gala xaflad kasta oo waxa weeye haday noqoto qalin jeebin iyo haday noqoto kuwa waxa weeye kale cilmiga lagu bixinayo ama naga soo qayb gala sheekh ayagaana aad iyo aad Allah ku barakeeyo leenahay waxaanu kala kamida culimada naga qayb qaatay ee waxa weeye aanu iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayno maamulka jaamacadda Goolis oo naga fadhiyo maamule muxtar maamula ku xigeenka jaamacadda Goolis sheekh muxtar xis iyagana waxa leenahay soo dhawaada idinkana waan idinku hambalyeynaynaa in wax weeye ka qayb qaadashadaas iyo tala soo jeedintaas iyo waxa weeye toosinta dhamaanteen baa na toosinaysaan dhamaantayba aad baan idinku hambalyeynaynaa waxaan kala doonayaa walaalayaal inaan hal qodob isul taago oo ku saabsan baahiyaadka macadka macadka walaalayaal baahiyaadkiisu way fara badan yihiin baahida imika taagan ayaan doonayaa inaan wax ka tilmaamo maadaama maanta ila fadhiyaan cuqaashi gobolka iyo culimadii iyo waxa weeye dawladdi wax kamid oo wax weeye wasaaradda waxbarashada insha Allah ta'ala mar dhow inoo iman doonto waxaan doonayaa inaan kaga faa'iideysto maadaama anagu deedhalinyaro isaabushay oo waxa weeye darteed Ilaahay suuxdi qaantay aanu nahay inay waxa weeye baahiyaadkan soo gudbisan doono inay noo tixgeliyaan insha Allah ta'ala aan rajaynayo ayaan waxa weeye halkan uga waxa weeye u soo marin doona baahida koobaad ee maxadka maanta waxa weeye haysata waxa kamid ah walaalayaal maxadku wuxuu ku jiraa dhul kira ah dhulka kirada ah waad garanaysaan walaalayaal hawsha ayo waxa weeye dhibaatada uu leeyahay waxa weeye waxa barashadana waxa weeye uma fiicna inay ku jirto meel kira ah sababtoo ah waxaanu rajaynaynaa insha Allah ta'ala maanta hadii cid kasta oo waxa weeye la tuhmayay ay joogto goobtan inaanu waxaanu soo jeedin doono insha Allah ta'ala ay wax nagala qabtaan waxa kamid ah walaalayaal baahiyaadkan u sheeganayno waxa weeye inaanu u baahanahay waxa weeye meel uu maxadku leeyahay hanti in nagala hawlgalaan dadku waxa weeye waa wanaagsan ee waxa weeye Ilaahay dadku wax loo baxaya day noqosto waxa weeye dadka xuqaasha iyo culimadaba waan leenahay macadka baahidiisa koobaad uu ka cabanayaa maadaama macadku yahay macad Ilaahay dartii waxa weeye dacwada ugu adeegaya idina Ilaahay dartiina dul la baxdaan baan idin ka rajaynaynaa qodobka waanu waa qodob aan waxa weeye soo jeedinayo waxa kale oo macadka baahiyaha kamid ah walaalayaal macadka dugsiga sare qalabayntiisi ayaa socota oo aan waxa weeye iminka ardaydu ay qalabaynayaan oo fasalada qaar kamid ay iminka dhigeen yaani qalabaynta ay gacanta ku hayaan aad iyo aad aan ugu amaanayo fasalka Xafsa halkan aan uga soo jeedinayo hambalyo oo waxa weeye iminka waxa weeye wajigi koobaad waxa weeye galay oo maanta igi doonsiyay lacag dhan $430 oo waxa weeye ay kaga qayb qaadanayaan waxa weeye macadka horumarintiisa iyo waxa weeye haday noqoto kuraas digistiisa iyo wixiisa kaleba
ardayda kalena waxaan leeyahay iyaguna way heelan yihiin, way ku guda jiraan. Taas waanu leenahay maadaama aanu arday iyo macallimiin nahay, hawshaas kama bixi karno. Waxa weeye waa hawl dheer inaad nagala qayb qaadataan. Haday noqoto qalabayntii maxadka, waa qodobka labaad ee maxadku waxa weeye uu ka cabanayo ee uu doonayo yacni in wax lagala qabto. Waana baahiya waxa weeye aasaasiya, waxa weeye waxaasuna inta waxa weeye kuraasta iyo qalabaynta maxadkuna waa baahiyaadka aasaasiga ah. Sidaa awgeed maxadkanu uma taagna inuu waxa weeye dadka ka shaqaysta ee wuxuu taagan yahay dadka inuu dacwada Ilaahay dartii u gaadhsiiyo. Sidaa awgeed waxaanu leenahay maadaama ay taa tahay inaad nagala qayb qaadataan ayaanu doonaynaa, hadday noqoto waalidiin iyo hadday noqoto arday oo waxa weeye iyagu kuba jira, iyo hadday noqoto marti sharaf iyo dadka kasoo qayb galay, iyo hadday noqoto warbaahinta iyaduna dee kaalinteeda qaadata, maadaama waxbarasho loo wada adeegayo fiican tahay in waxbarasho in loo adeego. Waxaan kale oo doonayaa inaan waxa weeye wax ka tilmaamo inaan wax ka tilmaamo ardayda qalin jabinaysa. Ardayda qalin jabisay waa laba dafcadoo sidaan hore u sheegay, dhowr iyo toban arday weeye. Iyagana waxaan leeyahay hambal iyo hambal yaan leeyahay. Ardaydaas waxay diyaar garoobayaan iminka gareelkii koowaad ayaa dhammaaday waxbarashada aasaasiga ahayd inay jaamacadda galaan. Jaamacadda ardaydii waxaanu ku hambalyeynaynaa inay qoreen horaantoodii, oo jaamacadda Goolis ee shareecada Islaamiga inay galeen ayaanu ku hambalyeynaynaa. Maamulka jaamacadduna inuu waxa weeye arrintaas uu isla garab taagay, iyagana kelmadooda way odhan doonaan, halkan ay ka hadli doonaan. Iyagana waxaan leeyahay ardaydaas aad baan idinku hambalyeynaynaa. Ardayda kale ku xigtana waxaan leenahay dhiirada, oo waxa weeye waxbarashadaas ku dhiirada waalidiinta aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Ardayda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waan dheereeyaan filayaa. Mubaaraka allahu fiikum wa jazaakum allahu khayran jamiican. Salaamu llahi.